aniga waa la iga guursaday, aniga igana la hadlaya waa la iga guursaday. Laakiin sababtan idinku sheegayaa iminka ma aha inaan dismoral idinku rido, motivation baan doonayaa inaan idin sameeyo. Motivationkaasi muxuu yahay? Markaan soo furnay gaadhiga salaadii tukanay, ayuun bay naqaamka iska qaaday inaad xaaladdii aan markaa galay ilaa habeennimadii marka aan seexanayo waan ku jiray. Kow, noloshayda inta noolaa dhidid intaa laygiga muhiim, dee wuxuu gondahaygu qooyday. Waxaan isleeyahay malaha garhka intaa yare ku jeexan, waa intii dhidid kaa marayay maalinkii oo ku soo bixlayo. Deeto, jabka roodhida aabaynu kala jabsanaynaa, waxaa waxba kama jiraan. Waxay wax ka jiraan jacaylada guulaysta waxa weeyi. Horta waa mid qofku inuu hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay in uu soo diyaar garoobo guurka. Inanta laftarkeeda mtee magaraansa xaaladda maka kasii baxdaa ayaa waxa dhacday. Ta koowaad aynu isku qaadnaa waxa weeyi inaga oo aan weliba raggaa la hadlaya, inaga oo financialkeenu aanu stable ahayn ayaynu jeclaysanaa inaynu dad la sheekaysano, aynu hablaha la sheekaysano. Horta marka koowaad, qofku marka uu doonayo inuu nolol sameeyo waa inuu financialkiisa stable ka dhigtaa. Financialka waxaa la yidhaahdaa waxaynu maqli jirnay waxaad isku haasaawisaan oo la wada garanaya inaad tidhaahdaan hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay jabka roodhida aabaynu kala jabsanaynaa, waxaa waxba kama jiraan. Waxay wax ka jiraan jacaylada guulaysta waxa weeyi. Horta waa mid qofku inuu hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay in uu soo diyaar garoobo guurka oo marka uu bilaabo. Waa talabaad, financialkiisa waa inuu stable ka dhigtaa. Marka psychology-da la joogaba waxaa la yidhaahdaa emotional manipulation. Badankana waxaa isticmaalaa inamada oo dareen habaabin bay isticmaalaan, inkastoo hablihii aan ku arkay bay imika. Laakiin inamada ku badan dareen habaabintaasi waxa weeyaan wuxuu ku gelinayaa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxa uu kaaga sheekeynayaa waxaan waxba ka jirin, macdaar baan leeyahay, hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay magaalada baana ii shaqaysaa. Inantii way qaadanaysaayo waxay odhanaysaa hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay waa jannadii baad heshayba. Ninkan ma eegayso xaaladdiisa, da'diisa, intuu jiro, intuu lacag ku samayn karo, waxyaabahaasoo dhan ma eegayso. Way qaadanaysaa. Marka emotional manipulation-ka raggu ha iska daayeen oo ay hablaha inay ku maran habaabinayaan. Mid baan leeyahayo, horta podcast-yada waxaynu ku aragnaa jacaylo laga guursaday, hadduu ilaahay biidankeeda leeyahay qof ooyaya, qofkaasaynu la caadifadoonaa oo waxaynu idhaahnaa waa looga baxay, xaalad baynu gelinaa kale. Anigu horta podcast soo fadhiisan maayo weligay. Waa ta kale ee aniga waa la iga guursaday, anigaygan idinla hadlaya waa la iga guursaday. Laakiin sababtan idinku sheegayaa iminka ma aha inaan dismoral idinku rido, motivation baan doonayaa inaan idin sameeyo. Motivationkaasi muxuu yahay? Labadayda horta waanu isjeclayn. Qisadaa aad u dhegaysta, in yar weeye laakiin kama wada sheekeynayo. Labadaydu aad baan isku jeclayn, aad baan isku danayn jirnay, waanu is ixtiraami jirnay, kala gobol baanu joognay. Waxyaabahaan isku jeclaana waxaa ka mid ah doonaya inaad idinkuna samaysaan haddii aad u diyaar garowdaan guur. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu watasliim, nebigu salliya, wuxuu yidhi nebigu calayhi afdalu salaatu watasliime, wax isku hadiyeeya aad isjeclaateene iminka waxaba idka dhex guuxaysa daayeernimo, waxaa waxba kama jiraan. Waxaa laga sheekeeyo qofkani daayeer buu ii noqday, qofkani lacag baan ka qaadaya, waxyaabahaas waxba kama jiraan, waa interestkan idin sheegay. Laakiin hadiyaddu
ووحى أبوين لسكتش على هذا حكمة بقى النبي يقول وش أن أنا جو تلاعادي نيجي يا حوي يعني سكتش على رئيسان مركز سامين تلاقيه ما دو أن إن سفرايسي ده بدي سان سفرايسي كسيس كتير أن أنا جو هذا بقى حاله ده وين بقى نسلا سومر نيو أن سفرايسي سكاسي aan hadalku aad buu ugu dheeraaday saamiyeer igoo tan igu soo socotay aan xaalada adag baan isla soo marnayo haduu ilaahay biidankeeda leeyahay surprise-kaasi ay kamid yihiin bal ma aragteen adiga oo qof gobol ugu tagay aan qofka aan aydaan isjeclayn laakiin aad aad isku yar dareenaysaan qofka kale uu aad ugu dhow yahay aan كو أسمه لغو سمي كاريك المقالة ده كمرة سوي كالغو سي and مالين كي أتصوب حسي and إن أتكلم يا صوب هذا هدي لأن هذا يأكلم يا إمدي and إنت شو إنك لا صوت شري لبقف لا صوت شري قف كي نقام صو حدي كصو أك فريستي أنا دوقي and حالد no ما أبغى تقولي كريسان and مالك الصوب حي مركا وكل كييجي كوبات أنا جا مركا قبل كوجو تجي قبل كشيء مايو and أنا جا وجو تجي مركا الصوب حي يدا شوون كشرتي واحد كتري شوون كأعند كوتشر ياي دولا يبين كده ليه تاني كان مرتي تاي يا إسك شوق ده أدو بيلعك تاد مغرانس إسك سر سر فوت ده واحد كده شاي يا ويا هيو وإيسو شرتي وإيسو صورتي ده توي صدر تو تصوب أي كتري نكا and قاري كموت deeto anigu waxaan ka soo yar habsaamo labadii duurnimo soo baxay deeto markaan yimid ee soo raacay baska ee qofka booskaagan ku ag fadhiye ma garanaysi oo de qofku dhiqaan buu xiray waa ina laakiin ma garanayn aan de was ka soo fadhiistay aniga oo xaaladeed iska cakran tahay oo isla de aan ina talaftirkeeda mid ma garanaysa xaaladda ma ka sii baxdaa ayaa waxa dhacday waxaa dhacday ee markaa waxaan islahaa iskala si sheekeyso ilaa de inta magaalada Hargeysa gaarisay aad iska si wada sheekaysataa markaa tan nambarka day assalaamu alaykum ee deeto anaga saas kugu wada fadhinaa ayaa en waxaan control kiba ka soo baxnay inta lama hadlayo oo waxa islay is yar aad ka moogtay ee ah kula yar hadasho deeto ha anigii baba doonayay leela hadlo moogtay aan wax dhacday way soo oo yeeleen 111 soo dhaafnay control key markan soo dhaafnay ba aan meel ba ku yar hakanay deeto waxaan doonay inaanu biyo sharaab iyo xikibsano deeto markii baan yar degay biyo sharaabkii baan aan soo iibsaday aan aniga inta iska dhaadhicinaya ayaa kuuri walaal biyo mo baata ku sabiye deeto ilaahay hadal waa shakiibka ilaahay hadalo ee hadiyan codkeeda maqlo waan garanayaa aan ilaahay hadalo waan shakiyo waan iska soo fadhiistayo waa inuu tuma dhagool baaban deenay ka leeyahay aan niyad iska leey deeto markaanu soo galeyno magaalada ku xigtay ayaanu u yar istaagnay casarkii baan u istaagnay casarkii markaan u istaagnay ba markaan soo fulay gaariga salaadii tukanay aan baan naqaamkii iska qaaday inaanta xaaladii aan markaa galay ilaa habeenimadii markaa aan seexanayay waan ku jiray kow noloshayda inta noolaa dhidid inta leegiga muhiim de wuxuu gondahaygu qooyday aan waxaan isleeyahay malaha garka inta yar ku jeexan waa intii dhidid ku amareeyay maalinkii oo ku soo bixlay aan deeto aan xaaladan galay ilaa markii aan soo galnay Hargeysa ay igu lahayd maxaa ka qaldan maxaa siya marka xaalad farxad oo kala ayo emotional iyo baan galay aan naba caadayn maalintaas aan nuglaaday maalinkaas aan natiis jeclaaday adigu inantii de xaalado kala aan isla marnay xaaladaha kala ka sheekay maayo xaalad way dheer tahay marka isjeclaada baan leeyahay marka isjeclaanaysaana waxa uu yahay marka aad financialkiina stable ka dhigataan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواري سو كلا غول اهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلانايو هذا البقم هاجر لي ايكو استعمال سوشيال ميديا كولا داو وراركا عيارها ايو اونلاين جيمز كا
هدبا محمل صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا يقوب تاد الشقو فضلا نقل الصحيري نمبر كجابن 121